بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. دعوة ديال العشر كان وعشر كان يكسب سنة نيوتريشن كي دايت كا برنامج كان نوح أنصم يعني أصابت أو حان هلي قدسي يفر ربضن أو ولا لها رب برنامج كان يكفى ديستان ربان إن أنصو دياريو كدبنا نوغسو قد بيو سوشال ميديا ها ما أنت أمرك وحان شن دقيقة إزدول تاقينا أهمية النيوتريشن كي دايت كوليه كدبنا وحاس كدية إن أن ميل بلان كسوق بيو سياد وقد قنت تلاوض معلم سدح معلم وصو صعوته برنامج كان كهلينو دايت كا اما نيوتريشن كا وحلوت الماء ما ددوينها مريكن كنول امريكان كا 67% in a overweight or obese ايهين مركا وارين قطر و epidemic و داد كو دن كفافي وحا منطقانا داوة الله ان ايجرين مركا الله ان ايسنجرين مركا إن شاء الله ولا ليال عن وحان روا واحد نزلوا تاينو عري ما حان قف كمركو أوفرويد نقول أمو بيسو نقول أما أنت حن وعنا وحا ولسو قدمونا هذا حال ذو آد وحن حن حنو نذو كرونيك ديزيز كإير هذان سيدو كولسترول كا دايابيديس كا معاين كا كيني بروبلمز كلي حنون هرد الآن قف كو مالند كي اسكو هرداية قف كو انهودوك في الانهبين كيان حلين ليفر بروبلمز كا قف كو متقانا كالذ اي دكتو وحنونا فربضن كانسر كا وحيالها فراب بدن بقف كل سوق بدون هذا مرك إن شاء الله مهم كأو إن عن رومانتا إن عن كل سوق بيو حواية إن عن عنتوين كأن عنو سكرتا سليد وسبدا يبرك عاد أو بدين إن عن سكيل على إنه وحنين بالقاضي هدو الله أود اللي هي إدمو برنامج كنا عر علان إن سبدا الوين أو آد وين بإذن الله تعالى نفس الدين أتكو أركضون تان كوان مرك وحن ربا إن عاد مرك أو هريسيد بس كديسيد sonkorta aan ka hor bilaabay cuntooyinkan sonkorta laga helo aska deesid sida mataqaana shaaha faraha badan ee la cabayo qofka Soomaaliga waxa lagu tilmaamaa average school calis maalintii 2-3 koob shaah uu cabaa maalintii koob shaah inuu cabo way ku qasbay ma la garna wax ku qasbay laakiin uu cabaa sida waxyaalaha kale oo saliid ay ku badan tahay burka sambuuska aan jahlada ma garanaysa waxyaalaha soo dhan qofka inuu iska ilaaliyo keega ama macaanka waxyaalaha qashinka ayna iska ilaalsin ayaa loo baahan yahay cuntada Soomaalida waxay u badan tahay cunto processed ah sida aan jeelaysay loo sameeyay sida baastada cunno bariiska oo refined ah marka waxaan rabaa in sonkorta cuntooyinka ku jirta ina iska ilaalsin sonkorta soo kale waxay sonkortaan cad ee anaga aan shaaha ku darsano waxay dib weyn u keentaa qofka bini'aadamka ah dhinac walba xagga maskax ahaan iyo xagga jir ahaanba way u keentaa sonkortaas markay jirka gasho waxay toos u aadaa liverkaaga iyo kali mataqaana beerkaaga beerka weyn waxay ka hor istaagtaa shaqooyinka uu qaban lahaa ayay ka hor istaagtaa beerka yar ee bacterias kali yiraahdana hormoonka insulinku soo siidan lahaa ayay ka hor istaagtaa kadibna macaanki ama diabeteski ayaa ku dhacaya soo kale waxa waa waxa lagu tilmaamaa dumarka markay ay dhalayaan oo gestational diabetes sonkorta mataqaana urka markuu ku dhacay sonkor badan ayay babyga siiyeen marka waxa laga rabaa in iska ilaaliyaan gabadha urka leh ee rabta inay mataqaan dhasho xogaa kadib inay iska ilaaliso waxyaalaha macaanka hadii kale babyga wuxuu cunayaa wax aad u macaan oo fara badan marka waxyaalaha soo dhan waxyaalaha loo baahan yahay inaan iska ilaalino way insha Allahu ta'ala waxa soo kale loo baahan yahay qofka marka cunaysid small portion inaa ku bilowid wax yar ma garanaysa maanta wax yar inaa cuntid hadduu tii wax yar inaa cuntid hadana xoogaa in maashaad hal mar ama laba jir wax ka cuni lahayd waxa loo baahan yahay inaad small portions gaajada ku hayso kaliya inaad iska damisid ayaa loo baahan yahay sababtoo ah metabolism system kaaga aad buu u yaryahay waxay la mid tahay mashiinka weyn ee lagu shareed garay warqadaha hadaa warqada badan hal mar aad ka buuxisid mashiinka wuu istaagaya system kaaga saasoo kale hadaa cunto hal mar aad cuntid isaga dhan wuu istaagaya marka waxaan kaaga baahanahay maalintii inta hal jir ama laba jir ka cuni lahayd inaad cuntadaadi yareysatid afar jir ilaa shan jir ilaa lix jir aa cuntid mar qofku wuxuu isleeyahay alla ilaahsee waqti aan ugu helaya waxaas dhan waxaa loo baahan yahay inaad meal plan aa samaysatid qorshaysatid cuntadaadi marka walaalayaal small portion kaas wax weyn ayuu taraa waxyaalaha kale oo aan rabay inaan kuu sheego waxaa ka mid ah subax ilaa seedii markii aad soo kacdid 45 minute ugu horeysa soo kac inaad afka wax gelisid ayaa loo baahan yahay hadii kale jirkaagu uu sirxirayaa starvation mood wax la yiraahdo ayuu kaleeyaa hal mar buu isku imaanayaa musqul ma aadaysid ma garanaysa uu gaajoonayaa cuntada hadhowtii ay gelisid uu keed gareynayaa uu seef gareynayaa mana sii daynayo
sidoo kale waxyaalaha aan rabay inaad samaysid waxa waaye in aad habeenkii markii la gaaro 3 hours 4 hours ka hor waqtigaaga aad cashada waqtigaaga hurdada inaad cashaysid 4 hours prior to sleep inaad cashaysid oo fadhi sababtoo ah cuntada aad rabtid waxaan rabaa in cuntada aad cuntay waxaan rabaa in ay si fiican kaaga baxdo hadhowtiina si fiican ma garanaysaa hurdo ee kaaga imaato marka inta haddaba hordhac oo ku saabsaneed waxyaalaha aad sameynaysid sababtoo cashirkan wuxuu noqon doonaa cashar maalin walba aan insha allah wadi doono.